wafdigan uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Sweden ay ku hiriyaan xubna ka tirsan baarlamaanka iyo safiirka khaaska ee EU da u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku hiriyay waxana garoonka Eagle International Airport ee Hargeysa ku soo dhaweeyay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada warshadaha wasiir ku xigeen wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xubna ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda wafdigan uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya dalka Sweden waxa la soo dhaweeyna munaasabada si ka jeediyay ugu horeyn wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wuxuu ka warramay ahamiyadda uu u leeyahay imaanshiyaha Soomaaliland safiirka iyo xubnaha ka socda ee baarlamaanka dalka Sweden waxa halku soo dhaweeyna wafdiga muxuu aha ka socda dalka Sweden ee safiirka Soomaaliland u qaabilsan ee EU da safiirkeeni muxuu aha ee Soomaaliland ee Sweden loo joogay Mr. Magnus oo muxuu aha ka socda muxuu aha ee baarlamaanka Sweden ee runahantii ee sidoo muxuu aha hordhac ay ugu sheegayna muxuu aha baarlamaanka Soomaaliland iyo baarlamaanka Sweden isku xiri doona insha Allah ta'ala kulli hawlo badan bay wadaan hawlaha badan xag gadaal baan ka soo sheegi doonaa hadda imika waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhaweyno muxuu aha ku soo dhawaada you welcome to Somaliland wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa tilmaamay dhabaha ay qaaday Soomaaliland ee dhinaca qadiyadda ictiraaf raadinta waxa sharaf noo ah inaanu maanta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhaweyno wafdigan uu hogaaminayo safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka Sweden ambassador Sikiriye Xasan Waciis uu ka mid yahay safiirka Soomaaliland ee muxuu aha European Union-ka oo leh Mr. Mikael iyo MP-ga ka socda baarlamaanka dalka Sweden Mr. Magnus oo waxa leenahay dhammaan tiimba welcome to Soomaaliland dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kusoo dhawaada caasimadda Hargeysa runtii waxa wadahadalka iyo discussion-ka iyo waxa laga wada hadlayaa way noo dambeynayaa laakiin waxay ku tusaysaa uun dhabaha ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku socoto ee cilaaqaadka la yeelanaysa adduunyada iyo caalamkaba waxaan u mahadcelinayaa mar walba safiirka cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland dalka Sweden Sikiriye Xasan Waciis oo markii horena guddoomiyaha jaaliyadda ahaa oo si fiican isugu xiray dalka Sweden iyo Soomaaliland oo in si fiican isu naqaanay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa tilmaamay kaalinta uu ku leeyahay dadaalka ay ugu jiraan safiirka Soomaaliland dalka Sweden iyo safiirka sida khaaska ah ee Soomaaliland lagu magacowday isagoo Yurub maanta waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa wafdiga uu hogaaminayo safiirka Sweden inoo jooga safiir Sakariya safiirka wafdigaas oo ka kooban safiir sharafeedka Yurub inoo qaabilsan oo muddo dheer inooga soo shaqeynayay madax bannaanida Soomaaliland ninkaasoo inay maanta dawadda ku cusbeyn oo ay tahay dhowr iyo labaatan sannadood qadiyadda Soomaalilandna meel fara badan gaadhsiiyey waddanka Soomaaliland caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada halkana waxaa ugu diyaara wafdigaykii wasiirada ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliland kuwaasoo gacmo furan ku soo dhaweynaya hadday ka mid yihiin agaasimayaal iyo hadday yihiinba wasiiro dankoogana waxa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubnaha wafdiga ah ee lasoo dhaweynayay geesti kale gabagabadiisaguna waxa munaasabadaasi ka mahadnaqay safiirka Soomaaliland dalka Sweden wuxuu ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin yimaadan dalkooga hooyo iyo dadaalada lagu doonayo ictiraaf raadinta Soomaaliland iyo meelaha u qorshaysan inay tagaan intii horeysay yidhaahdeen inaan dalkii hooyo imaado runtiina safar shaqa oo 7 cishaab oo ku nimay imanka dalka wafdigani la socdaana gaar ahaan Magnus Ostoshon waa markii ugu horreysay uu yimaado dalkeena waxaana weeyaan waa xildhibaan aan aaminsanahay inuu qadiyadda wax badan ka qaban doono nagalana shaqayn doono insha allah si maxay officialna maxay baarlamaankiisii xisbigiisii uga yimi marka wixii intaa dheer waxaan dib ayaan kooda xiriiri doona waa Xasan Faarax Kamaan Cabdi Cumar Jifiin telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa